السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي ما بدنا جمعة ونحسن صدق على التمارين ونحسن كون سود هذا برنامج كنا ورجل سير بو عن سن عوانة السمانة يعني يو صدق على قلب السبورس كودن بي فلا داود هدي آتي صاحب نوع عصب جنال كي سبسكرايب صار لايك إشير كومنت كومرنا وحمر كوات كوبي لابد دون الشيكوي إن جودة إنجليز كجر عوانة كل الدوان سود دابع عن الشبكة ذا يسوا كل الجرائد جد عوانة وحق هذا نسكو حضو من جسدي oo tilaabada xigta ee qaaday doonta ay tahay gacantina ku soo dhigan Lionel Messi kadib markii kooxda Manchester City xaqiijiyay macallinkooda Joseph Pep Guardiola contract cusub inuu saxnaadigan uu sii leelin doono ilaa June 2023 haatan dabcan howlgalka xiga si tuuxu yahay gacantina ku soo dhigan Messi oo 33 jir waxaana ka soo qaadan doona kooxda Barcelona si shabakada caanka ee Mirror ogaatay City waxay doonaa isku day kuwad inay sameeyaan bisha Janaayo inay kooxda Barcelona ku wareejiyaan £100 million oo bond kadibna ay ka soo qaataan Leo hadii taasi laga diido kooxda Manchester City howlgalkeedu wuxuu yahay isla Janaayo inay Messi la gaaray heshiis sar dhaca sadabcan ereyn kan xagaaga nagu soo falisay bilaash uu imaado garoonka caanka ee ittixaad ee kooxda Manchester City ku ciyaarta dhinaca kale daawadayaasha qiima badan naadiga Manchester United waxay ku soo biirtay loolanka lagu jiray wiilka lagu magacaabo Eduardo Camavinga oo 18 jir xulka Faransiiska kooxda Rennes soo ciyaaro wiilkan waxa dabagal ku hayaan kooxaha Paris Saint-Germain iyo Real Madrid sida shabakadaha Daily Mail iyo Marca ay soo daabaceen dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan kabtanka kooxda Real Madrid Sergio Ramos waxaa cabsilaya qaba markuu xil ciyaareedkan soo idlaado inuu kooxda Real Madrid si bilaash kaga tago sidaa darteed shabakada caanka 90 minute waxay daabaceysaa 34 jirkan waxaa la soo xiriirin qaar ka mid ah kooxaha English Premier League oo la sheegay inay ugu horeysay Liverpool si ay xagaaga dambe si bilaash u qaataan dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda Real Madrid waxay qaadatay tallaabada ugu horeysay gacanta ugu soo dhigan ninka lagu magacaabo David Alaba oo 38 jir ah si shabakada Marca ogaato waxaa la sheegay David Alaba wakiilkiisa maamulka Madrid inay wada hadleen ciyaaryahankan heshiis hor dhac wuxuu la gaari doonaa kooxda Madrid sanadka cusub si dabcan xagaaga nagu soo falo si bilaash u imaado Garoonka Santiago Bernabeu dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda Everton waxay doonaysaa dhiggeeda Manchester United bisha Janaayo inay ka qaataan wiilka walashka garbaha ka duulo ee lagu magacaabo Daniel James oo 33 jir sida Football Insider ay soo daabaceyso dhinaca kale ugu dambeyntii Oliver Giroud wuxuu bannaanka soo dhigay inuu kooxda Chelsea isaga tagaa bisha Janaayo sodan afar jirkan waxay u badan tahay Italian Serie A inuu aadi doono si dabcan lixda bilood nagu soo foolo kubadda cagta garoomada kaga dhex muuqdo qaybna uu kaga noqdo ciyaartooda xulka Faransku mateli doonaan tartanka qaramada Yurub ee xagaaga dambe lagu balansan yahay sida The Guardian ee soo daabacday dhinaca kale kooxda Newcastle waxay suuqa soo dhigtay ciyaarahankeeda Baraguay weega kubadda uu sameeyay ninka lagu magacaabo Miguel Almiron oo 26 jir ah waxayna doonayaan bisha Janaayo inay iska iibiyaan si shabakada 90 minute ee soo daabacday dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan bilyaneerka reer Afrika ee Nigerianka ninka lagu magacaabo Orji Kalu wuxuu si rasmi ah shaaca ka qaaday inuu doonayo inuu iibsado 35% saamiga kooxda Arsenal dibna wuxuu doonayaa bilyaneerkan lagu magacaabo Orji Kalu in kooxda Arsenal koob far badan ee qaada lacagtiisana uu geliyo si shabakada caanka ee The Mirror ee soo daabacday sidoo kale sheekooyin kooxda Arsenal waxaa qayb ka naadigan waxay ganaaxi doontaa daaficda way aragay Brazilianka David Luiz oo la sheegay tababar intii lagu guda jiray shalay inuu u gacan qaaday ciyaaranka Spanishka ninka lagu magacaabo Dani Ceballos 34 jir ah waliba David Luiz waxaa la sheegay inuu sanka feerka ka dhuftay Ceballos wuxuuna la kulmi doonaa Luiz ganaax adag si shabakada Athletic ay ogaatay dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan weeraryahanka Norwegianka lagu magacaabo Haaland oo 30 jir ah u ciyaara kooxda Borussia Dortmund wuxuu doonayaa wiilkan kooxdiisa ka far badan inuu kula guuleysto qorshihiisana ma ahan inuu ka tagay Bundesliga Jarmalka sida uu shaaca ka qaaday aabbihiis lagu magacaabo Alf Inge Haaland oo hore ugu ciyaar jiray kooxaha Leeds United Man City sida Sport 1 iyo Goal.com ay soo daabaceen dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda AC Milan waxay ku dhawday qaadashada wiilka 20 jirka ee u ciyaara xulka Ukraine iyo kooxda Dinamika wiilka lagu magacaabo Vladislav Subreha sida haatan shabakada Calcio Mercato ay soo daabacday dhinaca kale maamul kooxda Juventus waxaa laga soo xigtay inaysan ku jirin degdeg ku aadan in dabcan bisha Janaayo ay bixiyaan lacag gaaraya 31 milyan oo bond si dabcan heshiiska Amad Alvaro Morata uu kula joogo kooxdan joogto ay kaga dhigan maadaama 30 jirkan wacdar uu dhigay Juventus waxay haystaan waqti ku filan maamulkan waxay sheegay culays xoog inuu saarnay sababta waxay hore u liishiyeen kooxda Atletico Madrid in labada sano nagu soo foolay in Alvaro Morata ku iibsan karaan si shabakada Goal.com ay soo daabacday dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ciyaartooda kale Mohamed Salah oo Liverpool u ciyaaray Mohamed Elneny oo Arsenal ka tirsan laakiin labadan ciyaartoy waxay ka sameeyeen xulka Masarna u ciyaaraan waxaa la sheegay maanta inay kasoo duulin doonaan dhankaas iyo dabcan gudaha Masar oo waxay soo gaari doonaan gudaha Ingiriiska iyagoo weliba coronavirus qabaan laakiin waxaa la sheegay labadan ciyaartoyba karantiil ayay geli doonaan oo waxay ka dhigantay weekend dhigan kulamada sabtiga axada la ciyaari doono iyo sidoo kale toddobaadka dambe qayb kama noqon doonaan laakiin Liverpool iyo Arsenal culays xoogana ka degay farsamo ahaan markii loo ogolaaday labadan ciyaartoy ayagoo coronavirus qaba inay soo duuli karaan oo ay gudaha UK soo geli karaan waxaana la sheegay dabcan flight qaas ah ama diyaarad qaas ah ayaa soo qaadi doonta laga dhawaajiyay kadibna gudaha Ingiriiska ay karantiil ku geli doonaan dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp oo la hadlay shabakada caanka Daily Mail gaar ahaan waxaa wareystay ninka lagu magacaabo Jimmy Rennab oo hore kooxda Liverpool ugu ciyaar jiray Klopp wuxuu iska fogaayay
kooxiisa Liverpool xilli ciyaareedkan Premier League inay difaacan karto. Macallinkana wuxuu sheegay ku dhawaa 8 kooxood in xilli ciyaareedkan EPL ku guuleysan karaan. Sidoo kale Klopp wuxuu cod dheer ku sheegay inuu garab taagan yahay qorshaha la wado in lagu soo celisho 5 bedel. Wuxuu yiraahday haddii 5 bedel EPL la soo celin waayo, macallinkan wuxuu sheegay dhaawacyo badan ay dhici doonaan kooxaha English Premier League ee xilli ciyaareedkan tartamada Yurub aysan waxba ka keeni doonin. Sidoo kale Klopp wuxuu ka hadlay daawadayaasha kuma dhibaatada kooxda Liverpool haysato, wuxuuna sheegay dabcalinkan waxba inuusan ka qaban karin, wuxuuna macallinkan ka dhawaajiyay inta karaankiisa inay dadaali doonaan. Laakiin macallinkan wuxuu iska fogay Liverpool xilli ciyaareedkan Premier League inay difaacan karto daruufaha haysta awgeed. Si kastaba ahaata, daawadayaasha qiimaha badan akhbaarta wanaagsan ee kooxda Liverpool u soo yeedhay waxay tahay ciyaaranka daafaca muhiimka Virgil van Dijk oo dabcan bishii October dhaawac halis soo gaaray, sidoo kalena shaaca laga qaaday inta xilli ciyaareedkan ka dhiman garoomada inuusan kusoo laaban doonin. Haatan rajo wanaagsan ayaa jirta van Dijkna waxaa la sheegay tababar fudud ama tababar khafiif uu bilaabay oo meel gaar ku almintana, wuxuuna daafacan Hollandeeska rajo fiican ka qabay xilli ciyaareedkan inta uusan dhammaanin ka hor Liverpool inuu kusoo laabto marba haddii loo ogolaaday tababar khafiif inuu sameyn karo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan kooxda Liverpool waxay rajo wanaagsan ka leeyihiin saddexda ciyaartooy muhiimka u ah inay dabcan kasoo muuqan karaan kulanka axad ee wajahaya naadiga Leicester City. Ciyaartooydaas waxay kala yihiin Fabinho iyo Thiago Alcantara kasoo kabteen dhaawacyada ay qabeen oo ay dabcan saddexda toddobaad ugu dambeysa kooxda Liverpool kaga soo muuqanin. Sidoo kale kabtanka Liverpool ninka lagu magacaabo Henderson asigana waxaa la arkaa isagoo tababar sameynaya. Ciyaaryahankan waxaa rajo fiican laga qabaa kulanka Leicester inuu ciyaari karo, sidaa darteed waxay ka dhigantay Klopp culays xoogan ay ka dhigay marba haddii saddexdan ciyaartooy Liverpool ay dib ugu soo laabanayaan kulanka Leicester. Bal marka aan tagno gudaha Talyaaniga, waxaan fiirin doonaa ciwaanada kala duwan soo baxayo maanta oo Jimcaha taariikhdu ay tahay dabcan 20 November 2020. Lagaseed El Sporti, markii aan ku bilaawno jaraa'idkan waxay wareysi gaar la yeesheen, sidoo kalena codkooda ka qaadeen shaqsiyaadka ehel ku ah kubadda cagta Talyaaniga. Waxay wareysteen macalimiin ay ka mid yihiin Marcello Lippi, Fabio Capello iyo macalimiin kale oo Italian seriada dabcan kasoo shaqeyn jireen. Sidoo kale waxay wareysteen kuwa haliyayaasha kubadda cagta Talyaaniga ciyaar jireen isaga Falastiin ka mid yihiin Christian Vieri, Antonio Cassano iyo ciyaartoy hore caanay. Dhammaantood waxay isku raaceen xilli ciyaareedkan in kooxda Inter Milan isku wadaataha ama Italian seriada ku guuleysan doonto aragtidooda. Sidoo kalena waxay dhahayeen kooxda Juventus waxaa laga soo celin doonaa 9 sano ugu dambeysay oo ay horyaalka qaadaysay. Waxay kaloo dabcan isku raaceen mas-uuliyiinta kooxda Napoli inay xilli ciyaareedkan la yaab sameyn karto oo ay macquul tahay horyaalka inay qaadaan, halka Milan ay leeyihiin dabcan waxay qayb ka noqon kartaa top 4-ka, laakiin way ku adag tahay Milan horyaalka inay ku guuleystaan maadaama aysan haysanin ciyaartoy dabcan tayo wanaagsan oo siisanka inta ka dhiman kooxdan caawin karaan. Waxay kaloo isku raaceen mas-uuliyiintan in Romelu Lukaku xilli ciyaareedkan Italian seriada waxdaro xoogan ka dhigi doono Inter Milan uu ka caawin karo ku guuleysiga horyaalka. Dhinaca kale, Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen macallinka xulka Talyaaniga Roberto Mancini oo haatan bilaabay qorshihiisa ku aadan koobka adduunka 2022 marba haddii operationkii lagu guuleystay UEFA Nations League oo Talyaaniga semifinaalaha soo gaareen bisha December aan ugu soo fal. Waxaa la sameyn doonaa isku aadka isareeb koobka adduunka qaaradda Yurub, taasi oo dabcan kaga dhigantay Talyaaniga socdaal dheer inay geli doonaan. Macallinkana haatan wuxuu dejinayaa qorshe ku aadan sidii Talyaaniga isareeb koobka adduunka kaga soo bixi lahayn oo ay dabcan qayb kaga noqon lahayn xulalka koobka adduunka u tartami doonaan ee qadar martigelin doonaan. Dhinaca kale, waxay qodob ka soo qaateen kooxaha Talyaaniga oo tilaabo taariikhi qaadeen kadib markii ay ku heshiiyeen qayb ka mid ah meediyaha Talyaaniga in la iibiyo waa Italian Serie A, waxaana daqli ahaan kooxaha kasoo geli doona 1.7 bilyan oo yura. Waxay ka dhigantay marka awal waxay ahaan jirtay xuquuqda baahinta Italian Serie A waxaa gacanta ku hayay gudoonka laga kaalasha Serie A, laakiin haatan kooxaha gacanta loo geliyay waxayna ka iibin doonaa shirkada gaar loo leeyahay private ah, taasi oo ka caawin doonta kooxaha Italian Serie A daqli badan inay sameeyaan sida English Premier League u sameeya. Marka Talyaaniga waa xoroobeen kooxoodan ayaga gacanta loo geliyay waxa loo yaqaan media rights-ka ama xuquuqaha baahinta ku aadan ciyaarahooda la daawado. Sidaa darteed, marka Talyaaniga kooxooda daqli badan soo geli doono oo ka bilaaban doono 1.7 bilyan oo yura inay ka heli doonaan dhanka media, dabcan waxyaaba ay ka iibin doonaan muuqaalada kala duwan. Dhinaca kale, macallin kooxda AC Milan Stefano Pioli asigana gurigiisa kasoo maamuli doonaa kulanka adag ee axada. Dabcan AC Milan safar u yihiin kooxda Napoli, ciyaartana dabcan macallinka ma imaan karo garoonka San Paolo maadaama coronavirus uu ku dhacay. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport ciwaanada kala duwan ee sameynayaan, waxay leeyihiin ugu dambeyntii Gennaro Gattuso iyo Zlatan Ibrahimovic Falcao isaga hor imaan doonaan maadaama Zlatan iyo Gattuso horyaalkii ugu dambeeyay kooxda Milan ay qaadan kaalin la waxay ka qaateen, laakiin waxa leeyahay markan way dagaalami doonaan. Dhinaca kale, Andrea Pirlo daawadayaasha qiimaha badan waxaa walaac ku hayaa loolanka mashquulka badan ee kooxda Juventus dhexda ka geli doonto laga bilaabo sabtigan ilaa sanadka cusub laga gaaray. Juventus todobaadkaas waxay ciyaari doontaa markii ugu horreysay 3 kulan. Macallinkan wuxuu walaac ka qabaa in ciyaartoydiisa qaar ay dhaawac ka yihiin, ayadoo dabcan kulan adag ee Juventus kaalir la ciyaari doonaa sabtiga ama habeen dambe ay wajihi doonaan. Dhinaca kale, ugu dambeyntii Jerry Immobile wuxuu xoroobay kadib markii 2 toddobaad ciyaareenkan lagu dhiganay coronavirus ugu dambeeyay laga baaray. Ninkan wuxuu noqon negative, wuxuuna sheegay ciyaareenkan haatan diyaar u yahay kulanka Lazio la ciyaari doona kooxda Crotone. Dhinaca kale, Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Romelu Lukaku oo dabcan sheegay saaxiibkiis Christian Eriksen inuu badbaadin karo. Lukaku wuxuu ka dhawaajiyay si kasta inuu caawin karo Christian Eriksen, laakiin marka kowa saaxiibkiis uu ka doonayo luqadda Talyaani inuu barto kadibna diiradda uu saaro sidii uu kooxdiisa ku caawin lahaa.
dhinaca kale waxay kooxda ku soo qaateen Corriere del Sportivo Josep Pep Guardiola iyo Man City oo ku heshiiyeen in dabcan la sii wada shaqeeyo inta laga gaaraa Juun 2023. Macallinkaana waxaa la sheegay kontraktigan cusub wuxuu ka caawin doonaa sanad kasta inuu qaato in ka badan 12 milyan oo yuro oo dabcan canshuurta aysan ku jirin. Haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ah Tutti Sportivo magaalada Torino ka soo baxay waanad sameeyna wixii leen Captain Ronaldo oo wixii ula jeeda Ronaldo ugu dambeyntii Juventus ku soo laabtay muddo 2 bil kadib oo waxaa loola jeedaa kulamada ee garoonkooda ku ciyaaraan Juventus maadaama habeen dambe ay kooxda Cagliari ku qaabilayaan garoonka Allianz Stadium. Balse kulankan Juve waxaa ka maqnaan doona Bonucci iyo Gellini, waxaana macquul ah CR7 kabtanka in loo dhiibo oo dhanka hogaaminta Juventus uu qaato. Dhinaca kale Tutti Sportivo waxay qodob ka soo qaateen isku dhaca Romelu Lukaku iyo Andre Belotti maadaama Inter Milan iyo dabcan Torino isku aadeen axada nagu soo foole. Kulankan ciwaanada waxaa qaadanaya Andre Belotti oo dabcan isku diyaarinaya inuu ciyaaro kooxda gala kulankiisa 200-aad, wuxuuna rabaa daawadayaasha qabad inuu gaaro darajada 100 gool maadaama 2 gool oo kaliya kaga harsantahay 100 gool inuu gaaro, halka dabcan Romelu Lukaku asigana uu doonayo Inter Milan wadada guulaha inuu ku soo celiyo. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen daawadayaasha qabad Tutti Sportivo di aan fiirino ciyaaryahanka lagu magacaabo in Leo oo kooxda kubadda cagta AC Milan muhiim u ah dhaawac ayaa soo gaaray dhanka muruqa, waxayna ka dhigantay Rafael Leo Milan ma caawin doon 2 toddobaad nagu soo foole. Wiilkan garbaha ka duwan wuxuu ku dhaawacmay kulan dhexmaray xulka Portugal da'dooda ka hooseysa 20 jirada iyo xulka Holland, waxay ka dhigantahay marka Milan ciyaaryahanka muhiimka adeeggiisa ma heli doonaan markay ugu yartahay 14 cisho nagu soo foole. Rafael Leo wuxuu ku jiray waqti fiican 20 jirkan xilcaaraadkan marka laga cabir qaato 10 kulan oo kooxda AC Milan u ciyaar dhammaan tartamada kala duwan wuxuu dhaliyay 3 gool 3 goolna caawinadu ka geystay. Dhinaca kale kooxda Juventus waxaa dib ugu soo laabteen ciyaartooyda kale Federico Chiesa iyo Paulo Dybala oo dhibaatooyin dhanka muruqa qabeen, laakiin waxay qayb ka noqon doonaan kulanka sabtiga Juventus la ciyaaraan kooxda Cagliari si Tutti Sportivo ay daabaceyso. Bal markaan tagna daawadayaasha qiimaha badan gudaha Spain aan fiirino ciwaanada kala duwan ee shabakadaha caanka daabacaya shabakada Marca, markii aan ku bilaabno coverkooda waxay siiyeen Sergio Ramos oo madax heesta maadaama ciyaaranka aan la xaqiijiyay 2 kulan muhiimka Real Madrid ku soo foola qayb inuusan ka noqon doonin kulanka Valreal ee wajahaya Liga Spain iyo sidoo kale kulanka UEFA Champions League Inter Milan wajahaya. Dhinaca kale waxay shaaca ka qaadeen Marca in Sergio Ramos oo garoomada ka maqnaan doono inta u dhexeysa 10 maalmood ilaa 15 maalmood maadaama uu baahan yahay dhibaato dhanka muruqa soo gaartay inuu ka soo kabto xilli uu dabcan u ciyaaray xulka Spain. Sidoo kale Marca waxay qodob ka soo qaateen Rafael Varane oo asigana dhaawac ka qabo garabka bidix. Ciyaaryahankana maanta Jimca ayaa lagu wadaa tababarka Madrid inuu ka soo muuqdo, haddii 100 iyo 100 tababarka uu sameyn waayana waxay ka dhigantahay kulanka Valreal inuu seegi doono. Balse akhbaarta wanaagsan Real Madrid waxay tahay ciyaartooyda kale ah Eder Militao iyo Eden Hazard waxay ku soo laabteen tababarka kooxda kadib markii coronavirus-ka laga baaray negative ay noqdeen, waxayna ka soo kabteen koronihii ay ku maqnaayeen 7 daqiiqadii ugu dambeysay. Marka waxay qodob ka soo qaateen Josep Pep Guardiola City si hogaamin doono inta laga gaaro Juun 2023. Waxay kale qodob ka soo qaateen sabtiga kulanka adiga dhexmari doono Atletico Madrid iyo Barcelona in dabcan si gaar ah focus ku saareen Joao Felix iyo Antoine Griezmann inay iska hor imaan doonaan labadan xiddigna si adiga u dagaalami doonaan. Waxay kale qodob ka soo qaateen Mane Simeone oo ku fikira inuu weerar ka ciyaarsiiyo Angel Correa maadaama Luis Suarez kulankan uu kaga maqnaan doono coronavirus. Shabakada caanka ee AS markii afrin waxay leeyihiin haddii Josep Pep Guardiola uu sii joogo kooxda Manchester City waxay ka dhigan tahay in Messi uu tagi doono Itixaad. Sidoo kalena waxay leeyihiin Guardiola contract uu gaarsiiyo Juun 2023 waxaa ku hoos dugan Messi waxaana ka muuqdo sidoo kale tan ka niyajabsan xaaladda adiga Barcelona ku jirto inuu isaga tagi doono oo dabcan waa cusub ka bilaaban doono dhankaas English Premier League. Labadii saaxiibada ugu dambeyntii way midoobi doonaan sida shabakada AS ay soo daabacayso. AS sidoo kale waxay leeyihiin Sergio Ramos markay ugu yartay 10 maalmood garoomada ka maqnaan doona kulamada Valreal Inter Milan qayb kama noqon doono, halka ay leeyihiin dabcan Hazard iyo Militao kooxda ku soo laabteen. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen kulanka sabtiga dhexmara doona Atletico Madrid iyo Barcelona, waxay si gaar ah kaga hadleen wiilka lagu magacaabo Francesco Trincao oo dabcan lagu wado inuu kooxda Barcelona weerarkeeda hogaamiyo maadaama Ansu Fati ka maqnaan doono. Sidoo kale waxay la barbardhigeen halyeegii caanka Portugiiska Paulo Futre oo kooxda Atletico Madrid u ciyaari jiray 22 sano ka hor. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen dabcan ay ka hadleen in Sergio Ramos ka dhaawacmay kooxda Real Madrid markay ugu yartay 3 kulan muhiim oo ka maqnaan doono. Waxay kale qodob ka soo qaateen Guardiola oo contract cusub saxiixay wuxuu gaarsiiyay Juun 2023. Waxay leeyihiin dabcan talaabada Man City ay qaadeen waxay cabsi weyn gelisay kooxda Barcelona ayadoo lagu kalsoon yahay Messi inuu ku biiri doono kooxda Manchester City. Marba haddii Guardiola uu sii hogaamin doono kooxda Manchester City 3 sano nagu soo foole. Daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijka ayaa wargeysay ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports kugu dambeeyay. Intaas ku soo idaynana fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub dinaalkayga subscribe saar like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.